laamiga asiga oo jajabsanaay oo gaadiidka lagu wadi karin oo kaliyaan waxaan usteen oo dhibaato kasta oo aan ku qabnay haddana waa kan roob yariis oo xeysa markuu dhiiqow noqonaya jadleenahay markii hadda uu roobku doog godadkii biyo galayaan mootooyinka qaar biyo jiidayaan waa yeelihii ma goyi karaan godadkii way buuxsamayaan maamul hadda noo maqan oo aan islaynaa waa idiin maqan yahayna ma jiro dhawdayaal halkan aan ku soganahay waa laamiga maran bartamaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa fadhiyo dhiiqiyo sidoo kale biyo aad u fara badan kaasoo ka dhashay roob ka da'ay magaalada beledweyne dhiiqadan iyo sidoo kaleeta iyo biyaha fadhiya laamiga waxaa dhibaato xoogan ku qabo wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kaleeta dadka shacabka ah waxayna qaarkood sheegeen in burburka ka muuqda laamiga iyo sidoo kaleeta doodkan faraha badan leh ay balmarkaasi u adkaysan waayeen wadayaasha gaadiidka waxaa burburka ka muuqda uu sababay fatahaado fara badan oo kusoo laablaabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan shacab ku sugan magaalada beledweyne oo soomaali kaban la hadlay ayaana ka warbixiyey iyagoona dowladda federaalka soomaaliya ka codsaday in laamiga loo dhiso laamiga dhibaatada ku qabna lama soo koobi karo anuguba jaadleen iskanahay beledkaana ka dhex maalanaa laamigii asoo awalba xaaladiisu iska barakaysnay haddan roobkaana ku doogo ujeedaaho ila wacahaysa ilaalo ka dhanaa layidhi marka niyahow maamul hadda gacan biri inta ku qabto loo dhiso wixii hadda wilaay ku diidin kala habeen lama hayo xaalkiisu waa iska serios nidaamka hadda iyo jadwalka magaalada yaalna qof walba waa ogyahaba sidii ciyado ah haddana oogaa shaqaaqooyin iyo haddana ayadii oo lakala dhaca iyo dhibaato fara badan cidna haddana lagu shaqaystaaba ma jiro xaalku markani waa iska dhanaanyaha saaxiib wallaahi niyahow shacabku waxaan ugu baaqaa horteyna gacmaha ayagu isqabsadaan waa dad isla dhashay cid hadda maanta u kala turjumaanaysa ama hadda ilaahay kuu diidin u kala gar qaadaysaa ma jirta walaxa war ku aadana warma loo maqaato in ayagu gacmaha ay isqabsadaan hadda ilaahay kuu diidin in bergana imaanaa berina taga ina mowqifkooda una noqon maamulkii markaas jiro sharciga ay la shaqeeyaan ilaahay kuma darnaade marka innaga waxa laamiga wax looga qaban karaa markii gacmaha la isqabsado wax walba waa hagaagi karaan laakiin intii laba geel lagu kala jiraa laamigaasiisiin aanaan aaminsanaani wallahi saa macan laamigayna waa kana noocaan u yaallaa asoo jajabsanaay haddana dhiiqada ay noqoto ma fahanta marka ilaahay aan noo maqan haddaan nahay annaga gaadiidleyda gobolka waad qaasidan magaalada beledweyne laamigayna asigoo awal jajab ahaay oo burbursanaay oo haddana markii roob yar owda wuxuu sii noqonaya dhiiqo marka maamulka iyo dowladda federaalka soomaaliya dowladda dhexe oo u baaqayaa inay si deg dega oo emergency inay laamigan wax nooga qabtaan codsigaas iyo baaqaas ayay usoo jeedinaya wallaahi waxaan ku qabnaa dhibaato aad u weyn maadaama anahay gaadiidleyda magaalada beledweyne laamigii asigoo jajabsanaay oo gaadiidka lagu wadi karin oo keliyaan waxaan usteen oo dhibaato kasta oo aan ku qabnay haddana waa kan roob yariis oo xeysa markuu dhiiqow noqonaya gaadiidkii waa daxalaysanayaan waa burburayaan waa jajabayaan waa dhiiqoobayaan ma fahantay dadkii meesha maraya xataa waa ku halaynaynaa dhiiqo sababto laamiga hadda noo dhisnaana saan ma ahaateen soo ma markii uusu roob jirina roobka markii jiro laamiga waa god iyo doon waa jabaya gebigiisba meel waa god meel waa dhagax meel waa ciid meel waa wax faa'iida uu leeyahay haba yaraatee ma lahan sababto ah dhismo u baahan yahay awal asigoo dhisnaa dhagaxii talyaaniga la gashay dhagaxii waa laga baxshay waxaa la gashay carakaawo carakaawo maxay ilna markii biibacada ay maatay waa xaaqday wallahi saaxiib haddii aan haddii aragtideeda aan ka hadlo laamiga waa ujeedaa wuu jajaban yahay cidna uma maqna ceelna uma qodna waxaan codsan lahayn anaga hadda bajaadleyaanahay markii hadda uu roobku doog godadkii biyo galayaan mootooyinka qaar biyo jiidayaan waa yeelihii ma goyi karaan godadkii way buuxsamayaan maamul hadda noo maqan oo aan islaynaa waa idiin maqan yahayna ma jiro anugu waxaan dhihi lahaa dadweynaha ku nool gobolka hiiraan inay isku tashtaan ay laamigooda dhistaan haddii hadda annaga bajaadleyaanahay haddii nin qof aamina la helo oo saxa oo wax loo dhiibi karo waxaan diyaar u nahay in yoomiye aan lacag dhiibno laamigaasna oo nalagu dhiso marka dhib weynaa ku qabna hadda haddii uu roobkii qayoodana haddana waa boor iyo god meel ay ku roontahay male waana magaaladii ugu weyneed oo 8 gobol ee soomaaliya ee maxamed siyaad barre uu ka tagay oo ka soo jeedo dadka kale oo isku tashteen hadda waxaa arkaysaa gobollo badan oo isku tashtay oo laamigooda oo dhala ka dhigtay annaga marka maaqaan maskaxdeenna hoos u foorarta ma dadkeennan indhahala gobolkeenna waa kaasa waa gobol weyn oo gobolka hiiraan waa la yaqaanaa waa bartamaha soomaaliya laamigan sidaas u yaallaa dadka ku dhib qaba baabuurta ku dhib qabta meel ilaahay abuurta oo ku roon yahay ma lahan maamul kuma roona odayaal kuma roona dhalinyaro kuma roona marka waxaan dhihi lahaa
حليس حلقامه وضدنا عند سنو وضدنا علامي مقالة دي تحديد أولا إني وما تبجد لي أنا كان هاي دب بدن أنا جوا هشتو ومتردن ومتهير هيران يوم دب جوا هستا ما نعطسني أنا مركب أما ما مول كعطسني أنا بدون هشبع له وحي ما مول كعطسني أنا كل يوضد أسوار رفاسن تاي ومقالة قبل تحديثه أنا وحنا لوج قبطه وتتك يدل كم وحنا لوج قبطه وكل أيام ربنا دباتن وحنا بجد لي هذانا دباتك وقمنا مالك استو بجد دقاري هو سكر دع جدي كل دع ومقالة هو رفاسن تاي مرك كل أول بو دباتن أصلا دور بربو سنوي وده بجد لي ناوشني هذانا أنا وحنا لوج قبطه أيام ربنا gudud badan bay leedahay xilliga roobka jiraan oo kale gudud badan bay leedahay gududkaas marka kale laami baa la idin saaran dhaa in laamiga nolo saaro oo nolo habay oo dadweynaha ku nacfaan anagana ku nacfino waa magaalada in meel kale uma naqaano meel kale kama naqaano ayaan rabnaa sanadku waxa ka haray in ka yar 4 bilood my bank limited iyo shirkada mastercard oo iskaashanaya waxay idin daafureen oo la socon doona muddo 4 bilood taasoo ka bilaabin doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadka 2024 inta lagu guda jiro muddadaas macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale VIP da khayma dhimisi lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaameysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.